haddaan suuliyahay janaankaaga aanu galo haybaadduu leeyahayna dad weynaha soo hordhigo casumaddaad samaysid caalamkaba laga yaqaan keegaga aad samaysid kaalintii adaha u galay sharahab xabitaan haboon xurna sharaf leh wacan sharahab xabitaan haboon cunta sharaf leh wacan hilib leh huur iyo kalluunkoon meesha jurin intaasoo idilba zulibay yagteeda taal daryeel raalligeli ixtiiraam bay raacisaa sharaxaday kuugu dari sharafteeda wacan dadweynihi waa u bogeyaana waan u badin ammaan allaa siiyey anna waan ugu daraa casumada laga dalbaday caalamkoo idile ilaaha soomaaliyay hambalyo uga timaad ilaa hargeysay dadweynihi u hadlayaan wallahe zuliyey gayaankaad u fiican tahay ammaan allaa ku siiye maan soo koobi karaa cuntada sharafteeda dhadhamiye kama dharge cuntada xajiga ayaan meesha kaba maqnayn cuntada xaajiga ayaan meesha kaba maqnayn idina daawado walaaliga bogamida wallahe sharaxaadaiyo sharafteeda wacan dunidii shama reertay sheertiina wahi u tidhi esherta iyo laygta sharaxaad ha looga dhigo annaha zuliyahay sheertayda ku horeye ammaan allaa ku siiyey haybad leeyay hore u soco wallahe zuliyey gayaankaadu fiican tahay haybaadduu leeyahayna dadweynaha soo hordhigo casumaddaad samaysid caalamkaba laga yaqaan keegaga aad samaysid kaalintii adaha u galay sharahab xabitaan haboon xurna sharaf leh wacan sharahab xabitaan haboon cunta sharaf leh wacan hilib leh huur iyo kalluunkoon meesha jurin intaasoo idilba zulibay yagteeda taal daryeel raalligeli ixtiiraam bay raacisaa sharaxaday kuugu dari sharafteeda wacan dadweynihi waa u bogeyaana waan u badin ammaan allaa siiyey anna waan ugu daraa esherta iyo laygta sharaxaad ha looga dhigo haddaan suuliyahay janaankaaga aanu galo haybaadduu leeyahayna dadweynaha soo hordhigo casumaddaad samaysid caalamkaba laga yaqaan keegaga aad samaysid kaalintii adaha u galay sharahab xabitaan haboon xurna sharaf leh wacan sharahab xabitaan haboon cunta sharaf leh wacan hilib leh huur iyo kalluunkoon meesha jurin intaasoo idilba zulibay yagteeda taal daryeel raalligeli ixtiiraam bay raacisaa sharaxaday kuugu dari sharafteeda wacan dadweynihi waa u bogeyaana waan u badin ammaan allaa siiyey anna waan ugu daraa
casumada laga dalbaday caalamko idile ilaaha soomaaliyay hambalyo uga timaad ilaah arkaysay dadweynihi u hadlayaan wallehesuliyey wallehesuliyey kayaankaad u fiican tahay ammaan allaa ku siiye maan soo koobi karaa cuntada sharafteeda dhadhamiye kama dharge cuntada xajiga ayaan meesha kaba maqnayn cuntada xaajiga ayaan meesha kaba maqnayn idina daawada idina daawado walaaliga bogamida wallahe sharaxaada iyo sharafteeda wacan dunidii shamareertay sheertiina wahi u tidhi esherta iyo laygta esherta iyo laygta sharaxaad ha looga dhigo.